إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ كَانَتْ لَهُمْ جَنَّاتُ الْفِرْدَوْسِ نُزُلًا. مناسبتنا وقت محد كبرشة الشريعة الإسلام كي يسيدو كل لقد عربي الفتحي مقالة برعو أيا دارني ديسكو حركة دفع ديه كل دوانا يكبحي دوكسيقاسي حلو ريشين تمام الكارديد دوكسيقا يسيدو كل سيغوتين تأردي كبحدي محد كالفتحي وحبرشة دي بديت كهلي قاركا ميدا شامع دها الدلك السعوديقا وهرين وحا هالكاسي هاد اللي كل دوان كسو تشيدي قاركا ميدا أردي دوكسيقاسي يسيدو كل معلمين حويان ina nusud weyno walaalaha ee sanadkan ka soo baxay maxadka oo multaqaha ama daacwada iyo saaxadaan ku soo dhaweyno ayaa koowka ah waxaan kala yagana u qabanay in la siiso kootiyo ragga halkan fadhiya jaamacada Nucmaan iyo Cabdirsaaq Cali Ciwad oo iyaguna dalka ee dabadiisa ugu baxay waxbarasho dhayo sida awgeed waxa isagu noqon qodobka saddexaad in gudoonka la isku shaandheeyo waa in aan sufara noqotaan dad de maxadki iyo ardaydi iyo ducadi matala wayna noqotaan labadana oday ee Nucmaan iyo Cabdirasaaq ee dhamaanteen waxaan u sii duceynaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala hanabad geeyo masuuliyadda ama dowrka ama kaalinta dhalinyaradu ay ku leeyihiin isbeddelka iyo hoggaaminta bulshadooda way sameyn doonaan insha Allah ta'ala goolka way dhalin doonaan rag badan oo barta fadhiya haday noqoto taariikh ama horumar cilmiye haday noqoto horumar dacwadeed haday noqoto horumar waxtar intaba insha Allah ta'ala adoo maasin salaam alayhi iyaguna dhankooda waxa halkaasii hadallo mahadnaq ka soo jeediyay xubna kamida ardayday ku goolaystay fursadahaasi waxbarasho waxa la oran kara waxa kaalinta ugu weyn ka qaatay inuu helay macadku maamul iyo macallimiin dhalinyaro ah oo han iyo hadaf iyo yool leh oo doonaya inay ka dhabeeyaan yoolkooda halkaasii soo gaarsiiyeen maanta inuu noqdo macad jira oo midhiisii la guranayo maanta macadku Ilaahay xamdigi meel fiican buu maraya inta haday waxaanu rajaynaynaa maadaama oo sanad kasta uu macadku soo saaro akhyaar iyo miro iyo rag qaar badan macallimiin yihiin waxaan rajaynayaa kulanka ku xiga aan isku iman doono inaynu isku nimaadno goob waxbarasho iyo qaacad iyo hoolal inagu in leenahay inagu ku shareyna oo kulamadeena ku qabsanayna mar labaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sharafta iyo sagootinta aanu sameeyseen dadka la sagootiyay la sii sharfa waa dadka bulshada wax gashaday ee magacaayo maamuska kule anagu maxuu maanaan galshay bulshada laakiin waxaan u fahmaynaa uun in la leeyahay oo ay macnaheedu taa tahay waxa heshay fursadaas uu hadda ay ka faa'iideysataan ay idin baahan yihiin caalamka islaamiga oo dhan Soomaali oo dhan reer burco oo dhan macadul fadhi oo dhan baa idin sugaya hasiixanina ayaan u fahmaynaa macnaheeda ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu niyadeeda hagaajiyo nagura galab galo qaar hadaf meesha ku taga hadafna kaga soo noqdaa naga dhigo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa aad iyo aad uma hasatiin dhamaan idin sharaftay jazaakumullahu khayran barakallahu fiikum ugu dambeyn maamulaha dugsigaasi sheekh shaciib abdullahi haroon ayaa hadal duco dardaaran iyo dhirigelin isugu jira u soo jeediyay dhamaan baardidi kala duwaneed ee loo qabtay munaasabadaasi macadku wuxuu sameeyay barnaamijyo fara badan oo shaqo abuur ah oo ardayda macadka ka baxday loo sameeyay wuxuu maad ku guuleystay waan ku guuleysanay afar arday oo kamida ardaydii macadka ka baxday inay macadka ka shaqo galaan ay ka shaqo bilaabeen ayagu haddana way ka baxay inay haddana macadki wax ka dhigaan waxa ajeeb ah 22 28 arday kamida oo arday macad ka baxday kamida ayaa min xawx barasho macadku ka sii xawayeen jaamacadaha wadanka marka inta iyo in ka badan insha Allah ta'ala dilaha ka dhigo macadku diyaar buu leeyahay insha Allah ta'ala ardayda macad ka baxday in macnawi ahaan intaas waa wax la taaban karo way dadku ugu taasi ka fikiraan moogt marka wax la taaban karo aan la qabano idin la hawl galno ninkii xanuunsada ninkii duruf ku timaado oo mahad celinaya maamulka hore waa dadaaleen waana shaqeeyeen laakiin waxaan rabaa hal fariin inaan ku soo gabagabeeyo ah multaquhu multaqal fatah wuxuu ka dhigan yahay ama shaqadiisu ay tahay in uu ka shaqeeyo ardayda macadka fadhi ka baxday iyo kuwa macadka ku jira wa maxamud maasha telefishinka cba burco